shirkadda diyaaradaha Freedom Air Express. Waa alama haddii kaalay maantaba ku dul Freedom Air Express. Freedom Air Express oo dhawaan duulimaadyadii ugu horeeyay oo xiriir noqon doona ka bilowday deegaanada Puntland iyo Kenya ayaa u ballan qaadaysa safar raaxo leh, waqti gaaban iyo adeeg hufan. Badan ka shaqeyn jirtay duulimaadyada gaarka ah sida fududeynta safarada madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee dawladda, waxayna hadda bilowday duulimaadyada loo yaqaano commercial flights ee shacabka. Haddaba